المهندس علي لالوسي ممثل شركة MBHH في المشروع. أنا مدير المشروع في سومالي لاند. الحمد لله الشهر الماضي افتتحنا الطريق مسافة 9 كيلومتر، وإن شاء الله الشهر الحالي نفتتح أيضا 7 كيلومتر في قرية دعر برق، عشان نسهل للناس إنه الحركة ويكون في smoothly traffic movement. ومثل ما أشار قبلي الاستشاري، إحنا نبذل أقصى الجهود إنه نخلص بأقرب وقت ممكن. البروغرس عندنا بازدياد مستمر، راح نضيف مجموعات أخرى لإنجاز العمل بأقرب وقت ممكن، من بدون التأثير على انسيابية حركة السير في الطريق، وبالإضافة إلى توفير المداخل والمخارج لجميع القرى لتسهيل حركة المواطنين. شكرا. كل هالك واحد شو جا أنا جو حام وحلا يا مقع بي أيو أما بروجكت إمبلمنتيشن يونت أو كوكيلة إن وضدنا أي لا تيار لا دورت ولا إلى لسه إن واحد شو جا قال دي كونسلتنت كها أو إن قال شو جا عبد الساق إيو علي واحد شو جا علي أو اسمه كونتراكتر كده شو جا إن وضد هذا نص نوضة بروجرس ونعكسن بي مكاد بي وصعتا aan haday tahay tayadeeda in la ilaaliyo oo tayada lagu talagalay lagu wado, iyo haday tahay speedka ay marka dhismuhu ku socdo wadada. Aan wiigii hore waxa la furay 9 km u dhaxeeya Macaaneeye ilaa iyo Dacarburuq, aan intan ka dambeysa Dacarburuq ilaa iyo xagan dheenta marka loo kacana waxa ah ilaa imaka 7 km oo la furayo inta haddii ugu dambeyso wiiga hore ee December ama wiiga labaad adoo ilaa 10ka December hadii ilaahay ilaado 16ka iyo xagiisha oo 20 hadal 60 baa imka diyaar inoo noqonaya within 10 days 60 km marka intan la isgaarsiyo ilaa dheenta xageeda loo kacaya. Kadib waxa wadadu waa laba qaybood, Macaaneeye ilaa Hargeysa oo qayba oo qaybtan imka hawsh ka socota, iyo qaybta labaad oo laga soo bilaabay xagga Berbere laga soo bilaabi doono, team labaad ka soo bilaabi doonaan xagga Berbere oo iyaguna xaggan u soo kici doonaan. Xagga bridge-da haday noqoto imka Dacarburuq baa lagu jiraa bridge-ka, waxa Dacarburuq waynu sii mari doonaa kolay imka waynu ka sii qaadan doonaa, waynu sii arki doonaa Dacarburuq oo tiirarkii ugu horreeyay 3 tiiro tiirarkii ugu horreeyay iyo koonaha shishe tiirkii koonaha shishe 3aas ay imka gududkoodii la qoday oo birtii la dhigaya. Iyaduna waxaa xigi doona Dubato oo Calvert Bogos Bridge la yiraahdo iyo bridge kale oo barxadla ah. Saddexa bridge tiradugu xagga kalena waxaa ku jira 2 bridge oo kale. Hawshi si wacan bay u socotaa, speedkeeduna aad buu wanaagsan yahay, waxaana target ah adoo 7 km/8 km bishi inay tiimkiiba dhammeeyaan haddii ilaahay yiraahdo. Insha Allah sidaa iyo dee kale wada shaqeyn wanaagsan waxaa ku soo dhawayn doonaa wasiirka. Runtii anaga waynu farxad gelinaysaa maanta inaanu joogno hawshan. Waxaa jira inta badan waxaynu nahay dal furfuran, anagu xogta waanu haynaa inta badan oo si joogtaa baa noogu timaadaa, laakiin waxaa muhiim ah in la helo dadweynuhuna ay nala ogaadaan waxay noo qabsoomay. Warbixinta kale ayna siiyeen imika tiimka waxa weeyaan in laba tiim, laba gruub oo kale ay ku soo biri doonaan, oo ah gruub xagga Berberaah iyo gruubkan iyo gruubka imika birishada dhisaaya. Marka runtii waxaan rajaynayaa waxaynu isla qiraynaa inuu xoogaa yaroo dib u dhici inagu jiray, laakiin dib u dhacaasi aynu u gaabino waxa yidhaahda waxaan samaynaynaa tiimamka sayid aan kusoo kordhinaynaa. Waxaana kolley sheekh soo bilaabmayaan culayskiisu leeyahay, midna ummadda Soomaaliland waxaan doonaa inaan u sheego wadadanba markii la dhisaayo ku dhawaad 4 sanadood bay socotay berigii hore la dhisaayay, wadadii wada ka casrisan oo design ka duwano imika road base-kaas aynu imika ku taaganahay oo kale wuxuu ka qiimo badan yahay road base-ka hore markii uu yaalay. Runtii waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo anigu si joogto ah ayaan report-ka u helaa, laakiin waxaan jecelahay ummadda Soomaaliland kolley waxay jecel yihiin inay dhegto dhagahooga wax soo gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tiimka dowladda ka socda BIU-da, consultant-ka, construction company-ga, iyo dhammaan cid kasta oo ku shaqula hawshan ay ka mid yihiin maamulka degmada oo si fiican iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo si wanaagsan ula shaqeeya. Runtii asalkani wuxuu harayaa uun wadadka Soomaaliland. Waxaynu ognahay wadada dib u dhac waxaa ku ahaa markii hore materialka lagu dhisaya maaha materialka hore inuu isticmaali jirnay, waa nooca loo yaqaano dhagaxa basaltka amba gabraha inta badan xagga inuu ku jira. Materialka waxaa laga qaadaya Dacarburuq, waxaa la geynayay Halleya,
taas lifteedu dib u dhac bay ahayd waxaan markaa kula talinay markii hore ba tiimka inay shaqada halkan laga bilaabo halkan laga kaxeeyo marka imka waxa dadajinaya hawsh dadajinaya waa materialkii u dhawaaday runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaanu leenahay ilaahay hay'ad ka jasaysiyo inaguna waxaan rajaynaynaa inuu dadaalka aan muujino aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan joognaa bridgekii daarburug baynu joognaa waa tiirkii tiirarkii halkaasay ka bilaabmayaan qaybtan waa dhinacii garbadii koonaha waa kii xigay xagga berbera marka iyo labadan tiire imika qodan cagti waxay u diyaar tahay shubkii bacdan waa lagu ilaalinaya protection ahaan inaan dahal hoostena sagxaddii waa loo shubay marka shubkan sagxadda waxaa la shubayaa insha allah ilaa wiigan haddii ilaahay ka dhigo marka qaybtan la dhammeeyo qaybta shisha ayaa haddana loo guurayaa daadka protection baa looga sameeyey haddii daadba yimaado marka intan waqtigu aanay ahayn inta guga ka horeysa ayaa inta hoosta la doonaya in laga soo baxo insha allah bridgeka oo ka dhammaadaan si daadku hadhowto caad ugu mari karo waxaa jira waa 7 qaybood oo qayb waliba 15 mitir tahay mid weliba wuxuu leeyahay 6 biim oo 15 mitir ah oo birkast biims ah oo lagu soo diyaarinayo kaamka oo kulli imkaanu sawir ka qaadan doono marka oo isbaamiskii kaasa marka dambe lagu sameynayo sagxadda sare si wacan boo socotaa insha allah aw barxadda xiga waa ilaa 4 bridge iyo dhowr kalfeel bogos dheenta aw barxadda iyo dhubato xaggana waxay naga xigaa kolay bridge lafaruug